وزارة ورفافين توعي قرين تردقان كا جمهورية سومالي لان وزير كحيقاك وزارة ورفافين توعي قرين تا جمهورية سومالي لان مدحدة لبدا وزارة دود ورفافين تا وزارة حريركا قولياش يارمها دستوركا وقاسمها مامل وناقا قران كا جمهورية سومالي لان دمان هول ودينا دا لبدا وزارة دود. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. runtii sharaf iyo farxad ay caawiyay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabada caweyska wadaniyada oo barnaamij ahaan looga faa'iideystay bi munaasabati 26ka juun 46 guuradii ka soo wareegtay 26ka juun 1906 oo runtii caawa aynu ku qabannay wasaaradda warfaafinta daqan ka iyo wacyi gelinta jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda warfaafintu way jirtay intii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland la aasaasay intaana way shaqeynaysay laakiin in barnaamijyo qaranku leeyahay runtii lagu qabto oo wasaaradaha iyo qarankuba uga faa'iideystaan bilicda iyo barxadan sida bilan loo bilay runtii waxaan uga mahadcelinaynaa waa urintii iyo hirgelintii wasiir Cali Mareexaan. Qofkana waxaa laga qiyaasaa mas'uuliyadda meesha uu yimaaday waxa uu ka qabtay marka uu yimaado. Bahbah iyo hadal iyo taariikha jirin iyo dad baa meelaha wax ka sheegsheega. In meeshu joogay ba hagaajin kari waayay. Wax allaaliya wuxuu qaban karaay. runtii ma jirto hadal iyo tarorog badan runtii looma baahna qofku meeshu joogay muxuu ka qabtay muxuu kaga tagay ayaa runtii aad iyo aad runtii in loo xuso u baahan wasiirkuna hadduuna helin hawlwadeenna wanaagsan oo runtii hawsha la garab gala may suurto gasheen marka si wadara ayaa hawshan uu hirgashay markii uu aragtida isagu la yimiday wasiirku xigeenka ka soo horeeyay iyo intii wasiirka dabadiiba timiday iyo hawlwadeenadii wasaaradda ee taariikhda dheer ku lahaa haday tahay gabdho iyo wiilalba si gaar ah iyagana runtii u taaniyadeenaya waana lagu soo noqnoqon doonaa hadii la haydaado halka barnaamijyo badan baa lagu qaban doonaa waa tii xayaad tarihi cashuurna waa nuqaadi doonaa cashuur wax ka badan baa laynu siin doonaa hadii la haydaado oo dee runtii hawlu waxay ku timid arintani haddaan wasiirka la garab gelin baa la dhowaan ka fikiray oo lahaa war bal wasiirku ha soo xulo dadku ugu madnaayee bal hawshan la qabtay si gaadiid ba xataa loo guddoonsiiyo haddii moogta marka aad iyo aad baan mudane wasiir kaaga mahadcelinaynaa waxaan runtii intaa u xusayaa qofkan dadka u mahadnaqin ilaahayna uma mahadnaqo marka in taasaynu qara ahaanna wax ku gaadhaynaa haddii qofkii wax qabtay la qariyo oo xamalad ducaaye meelaha laga sheegsheego runtii noqon mayno ma jirta qofkuna hadduu qariyo mas'uulkii qofka walaalkii wuxuu qabtay tiisa la qariya waa qaacido jirta wey haddaad qiri weydo qofku wuxuu qabtay adigana cidi ku sheegi mayso marka waa in la qiro qofku wuxuu qabtay ha kala masuugin waana in lagu daydo annagu wasaaradda runtii waxay leedahay xarun weyno barashada wadaniyadda iyo dastuurka oo wasaaraddu ay leedahay oo hoteelkii weynaa ee xarafe taqaaneen waxa way muddo dheerba wasaaraddu halka 6 sano u dambeysay ay ku shaqeynaysay waa meelaha u baxan caawa la sheegay tiradooda iyo inta wasaaradduba ay ku tabacday ay ka soo baxeen runtii marka runtii caawa qiimo gaaray annaga wasaarad ahaan ay arrintani noo leedahay in caweyskii wadaniyadda ee wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurku ay caawa ka qabsoomayso wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland markii qaranimadeena aynu la soo noqonay 1919kii dowladnimadeenii iyo madaxweyneheennii u horreeyeena lagu doortay magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorama
وحل عاساسي وزارة دن كون سقال بقول شن يسقاشكي مدد أنا وحي هاي إلى الله بدي يكون يتضبيه طبعاً كي إلى كون سقال بقول صدق يسقاشكي وزارة حرير كقولياش وكله تهي أريمه الدستورك وزارة وحاء كون صوت دري ودكرية مدحوينة مركي وزير محمد حاج آدم لما جعابي وكون صوت دري مدحوينة جمهورية الصومال لان مدن موسى بيح عبدي أورنتي أورنتا iyo hirgelintaaba iska laha mandate-keygu wuxuu ahaa xadidinta saddexda gole wixii xeerar ay curiso xukuumadu inay u gudbiso wixii golayaasha ka soo baxa wixii dhaca khilaafaad iyo isku soo jiid iyo dhaxdhaxaadin waxyaaladkaas oo dhan ay wasaaraddu xil saaray laakiin muddada 6 sano ah ama 7 sano ah hadda waxa ku soo daray إن قيبتن دستورك مدحوينة جمهورية الصومال مدن موسى بيح عبدي أورنتو واركين باهي وين لو قبو إن بلشاد جمهورية الصومال لا فهن ديرادا إيا برشاديسا إيا أهمية دا ودانية دا أباحة جمهورية الصومال لان أي تعلينهان ويشان تاسنا وغو صوت داري إن وزارة دا كلها تا أي إسراعي كراني أي تهي وزارة دا حريرك قولياش يارمها دستورك مددا دير ay raacsanayd qaybta dastuurku sida gaasimuhuba sheegay waxa runtii ka soo baxay dad fara badan oo gobolada dalka ah oo runtii ka faa'iiday aqoon dheerna u yeeshay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland fahamkiisa guud iyo qodobadiisa uu ku aasaasan yahay iyo xeerasha ka farcama dastuurka ee golayaasha xeer dejintu ay ansixiyeen تاسنا رمتي مددا دير او هاي وزير محمد حاجي ادم وزير كوغ عمرك ديرا انت حكومه دري جيرتو وزيركي سومر وزاردا اغاسي ما هانا ديقا اي هاي دغاسيمي او وقتي ديرا اي برنامج كاسي او اها سالديغا هيرجلينتيسا يتا بغلينتيسا با رمتي يغنا اي تاريخ غار اي رمتي كوليهين ان مركا إن برنامج كاسي لسي تاييه مو ياني إنو ما تهال كا او جوغو دي بوغا نقدانا ميت سورتو بيسا ما أها وزاردونا رمتي انتي اي جرتي دستور كالوغو صو داري وحا رمتي حير غارا لو سمييي قيبتا ودانية دي دستور كا وغا سمي عبد الرزاق وكي هاي اغا سمي anuguna markaan uu imiday aan u arkay qofka kale hatay hawshaasi si wadi karaayi inuu isaga yahay oo runtii anaguna aan u siiyay inaan runtii gacanta u sii daayo isaguna uu yahay nin firfircoon oo runtii aragtidiisa iyo aad ay u dheertahay runtii oo shaqaaluna nahayna bal aan odhan karo inuu yahay nin siyaasiya runtii soo socda wasiirka runtii taabtay taariikhda dheer 26kii جون iyo waxaynu ka dhaxalay iyo wixii ay ahayd ahmiyadeeduba waxa runtii dul istaagaya xasan sheekh maxamuud oo maanta hadlay oo ka hadlay heshiiska isfaham ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalka Itoobiya oo aad ogtihiin bishii koobaad ka wadeedii 2024kii in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ku wada gaareen dalka Itoobiya lixda bilood ee heshiiskaasi uu joogay ama uu jiray xasan sheekh maxamuud chief iyo joog buu diiday uu miyir beelay diyaaradu ka degi waayay wani maalin hore idi aakhirka diyaarad baa la dhici doontaa la dhis kolba sidoo diyaaradu u saaraya meel walba way la martay wax kasta oo ku hadlay maanta wuxuu yiri waxa dee horta qofku waa inuu is dhageysto qofku markuu hoggaamiye yahayna ee una aragti lahaynuna meel la u socon usbuuc baa hadal buu ku hadlaa ninkaasi wuxuu yidhi maalintii heshiiskaas aynu gaadhnay dowladda Itoobiya iyo shabaab way noo siman tahay buu yidhi maantana wuxuu ku leeyahay walaalahayo annaga wax walba u hayna kaasoo hoggaamiye dal lagu tilmaami kara qofku waxa uu leeyahay waa maskaxda soo marinaysa waa inaad runtii aad iyo aad uga fiirsato waana wax runtii lagu qoslo
meeshaan madaxweynaha aragtidii kulba ma yimaade nin boorso lacag oo arabta laga soo qaaday unba kulba la saara wana ta keenaysa inuu qofku bilaa aragti noqdo waxaanu leenahay heshiiskan iskay low samiriye baan allah ka siiyo dalkan uu dhaqaaqay dalkan waa la ictiraafaya gadhku iska xiir oo runtii sidaadii hore lixda bilood ee heshiiskaasi jiro odaygaasi uu diiday inuu rais tago marka waxaanu leenahay habeen xaajiga samiriye baan allah ka siiyo si aad marka qaranka la ictiraafo adoo wanaag sanad u daawato insha allahu tacaala bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 110 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo